wanaagsan taawadayaal halkaan kala soo hadlayo waa xafada isli gaar ahaan meesha ay u badan tahay dadka Soomaalida dadka waxaan weydiin doonaa hadii Allah uu dare ogolaado su'aal ah yaad jiclaan lahayd inaad la ciidid iyo xaqee baad jiclaan lahayd inaad ku ciidid inagoo yadan ognahay inay maalmo kooban ay ka dhiman yihiin maalinta weyn ee ciidul fitr daawasho wanaagsan telefishiga SMS baa kugu soo dhaweynayaa adoo magacaaga noo bilaabay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa maxamed abdi waxaan saala socono maalmo kooban ayaa ka harsan maalinta weynada ciidul fitr xaqee jiceysheena ku ciidiyaa si jiceysheena la ciidiyo waxaan jeclahay inaan ku ciido magaaladan aan joogo Nairobi waxaan jeclahay inaan la ciido walaalahay oo ay ka mid yihiin عبد الفتاح محمود سعيد عبد القادر فوزي محمود عبد الرشيد احمد حسين جوانان فرتون فرتون مهد ما جرى قف سيجار اسليد قف كاس الله لو كو فيعنا لعيد ما جرى ها هويداي معان او جوقتو مغالدا مقدشو دلكي هويدا هذا ام حسن تولا تنكي تلفشك اس ام اس بان كو سو دوينيا ادو ماغا نو بلابس magaciiga raxma cali yaa allah baay raxma iyo mar kale ku soo dhaweynina waxa la soconaa in ciidkii maanta weynayd ciidul fitr ay ka dhimaantay 3 maalmood ama 4 maalmood oo badan yaa jeceshahay inaa la ciidid horta waa mahadsan tahay waxaan jeclahay inaan la ciido familkeega gaar ahaan waxaan jeclahay inaan la ciido xaajigeega iyo gabadheeda aan adduunka ugu jeclahay mona xaqee jeceshina ku ciidid meesha aan joogaan jeclahay inaan ku ciido ma jira qof aad si gaar ah u daneynaysa inaad la ciidid haa waa xaajigeega saa ognahay waxa ka haray maalmo kooban baa ka haray maalintii ciidul fitriga yaa jeclaan lahayd inaad la ciidid maasha allah walaa horta dadkaa la jeclaan lahaa inaad la ciidid inta ma joogaan laakiin familkeega jeclaa mar walba inaad la ciidid laakiin insha allah waa la ciidi doonaa goortay noqoto laakiin hadda ma ahan insha allah ciid wanaagsan leeyahay dadka dhammaan muslimiinta soomaaliya waxaa leeyahay ciid wanaagsan marka saa insha allah waatay xaqee jeceshina ku ciidid ma sha allah hadda waxa jeclaa inaan ku ciido Nairobi meesha jooga hadda qasatan inta jeclaa ma jira qof si gaar ah ku taabanayo adoonis inaan ciid ma jira hooyaday ma sha allah inkastoo aanan joogin laakiin waa la ciidi doonaa insha allah rajaynaya aad u mahadsan tahay insha allah diyaar waxa fashik SMS baa ku soo dhaweynay magacaaga nagu bilaabis magacayga waa Jeel Cali Qaliif waatay waxa ognahay in ciidi ay ka harsan tahay maalmo kooban ugu yaraan 3 ilaa 4 bilood ka harsan xaqee jeceshina ku ciidid walaahi waxaan jeclahay xarumka inaan ku ciido laakiin aad intaan jooga Soomaali marka yaa jeceshina la ciidid hooyada ilmahayga ma jiraa qof si gaar ah ku taabanaya doonis inaad la ciidid xaajigeyga telefishiga SMS baa kugu soo dhaweynay adoo magacaaga nagu bilaabis oo maasanta abbaayadee magacaygu waa Sumay Maxamed Sumay waa ku mahadcelina mar kale soo dhow waa ku leenahay waxaa la soconaa in ciidkii 4 bilaa 6 bilaa ay ka dhiman tahay ugu yaraan xaqee jeceshina ku ciidid yaa si jeceshina la ciidid walaa horta waxaan jeclahay xaafadeeda inaan ku ciido dadka meelaha jecelna aado ma ahan waxaan jeclahay dadkayga inaan la ciido xaafada iga shidan daa madan waqtiga kala waxbarasho aan aado marka xaafada igu cusub aanin waxaan mudan salaam kara ma jiraa qof aad si gaar u doonaysa inaan la ciido si gaar ah qof walba muciidaya xaafada leh dadka dhan la ciidaya aad u mahadsan tahay telefishka SMS baa kugu soo dhaweynaya adoo magacaaga nagu bilaabisa waa dhawaa baa magacaaga waa Ruud Axmed Cismaan saa la socono ciidii waxa ka dhiman 4 maalmood ugu yaraan 3 bilood waa ka dhiman xaqee jeceshina ku jeceshina la ciido waxaan horta ku suganahay meesha ku suganahay inaan ku ciido Nairobi isli waxaa jeclaalay inaan waalidkii la yidhi maadaama la jooginay hadda dadka eelkay qayb ka mid ah la yidhi oo faraxsanaana marka ma jiraa qof aan si khaas ah u doonaysa inaan la ciido haa waa hooyadii marka maadaama la jooginay waxaa la yahay ciid wanaagsan mar walba aad u mahadsantahay sister telefishiga SMS baa kugu soo dhaweynaya adoo magacaaga nagu bilaabis waa dhawahay magacayga waa Yasmin Maxamed Yasmin ay saala socono maalmo kooban ayaa naga xiga ciidul fitr yaa jeceshina la ciidid xaqee jeceshina ku ciidid walaahi ma suurtagalayso laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan Muqdisho ku yido iyo hooyaday agteeda laakiin isla iyo dhiiqa badan ku yidi rawa ma jiraa qof aan si gaar ah u doonaysa inaan la ciidid haa hooyaday macaan laakiin qof kale ma jiro guud ahaan daawadayaal inta waxa ku soo gabagabeynaya barnaamijkii in kaga imaanaya xaafada isla ay la socodsiinaya anigoo aan Abdul Ismaaciila inta barnaamij kaamil ah ku kulmayna waxaan leenahay nabadeed Thank you.
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Bay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto